xilli maanta la qorsheynayo inuu si rasmi ah u furmo kulanka koowaad ee kalfadhiga golaha shacabka, gaar ahaan kiisa lixaad. Haddana lagu qaban doono xarunta guddoonkii guddiyada joogtada ee Villa Hargeysa oo dhowaan dib u dayactir lagu sameeyey, ayaa guud ahaan saxaafadda madaxa bannaan maanta loo diiday inay ka qayb galaan fadhiyada golaha shacabka. Wariyaasha ayaa aroortii hore ee saaka loogu wacay xarunta guddoonkii guddiyada joogtada ee Villa Hargeysa, halkaas oo wadatashi looga sameyn rabay qaabka xilligan suurtagal ku tahay inay ka qayb galaan dooda u dhexeysa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, maadaama kulankoodii ugu horreeyay ee kalfadhigii lixaad maanta la yeelanayaan. Balse guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan guddiga warfaafinta, ayaa ku wargeliyey wariyaasha in gebi ahaanba aysan ka qaybgeli karin kulanka maanta. Intaa kadib, suxufiyiinta gaar ahaan kuwa qaabilsan kasoo hadalka arrimaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa ka hadlay caqabadaha xilligan ka heysta xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta guddoonkii guddiyada joogtada ee Villa Hargeysa. Waa kuwan suxufiyiintii loo diiday maanta qaarkood oo warbaahinta la hadlay. In wariyaasha aysan tegi karin xarunta golaha shacabka, gaar ahaan xaruntan hadda sida kumeel gaarka ah ay ugu shaqeynayaan baarlamaanka, gaar ahaan xarunta guddiyada Villa Hargeysa. Guddoonka golaha shacabka warqad ayuu soo saaray lagu joojinayo wariyaasha. Baarlamaanka ma shaqeyn karaan haddii aysan helin wariyihii gudbin lahaa xogta ay maanta shacabka usoo bandhigeen. Baarlamaanka waa adeega shacab, annagana waxaa nahay adeegii shacabka. Baarlamaanka waxay sheegeen ayaan waxaa la wadaageynaa bulshada Soomaaliyeed. Haddii la dhaho wariye soo ma geli karo baarlamaanka, dabcan waxay u egtahay caburin lagu hayo wariyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ka howlgala xarunta golaha shacabka, iyadoo aynu ognahay in meelo badan wararkii loo aadi jiray in la dhahay qof ayaa soo duubay waa la soo diraa. Haddii qof ii soo duubayo ani maxaa ahay ani nin fici, haddoo war ii soo taftiraay huu ani maxaa ahay ayaan lahaan, maxaa ahay aniga warkan waa inaan aniga xulan karaa. Qofka markuu hadlo meeshuu wax ku dhaliilaayo, meeshuu wax ku saxa, inaan aniga qaadan karo amaasintiin. Inaysan suuragal ahayn in halkaas lagu wada hadlo in suxufiyiintu ay weyn doonaan meel ay kula hadlaan xildhibaanada golaha shacabka kala fikirka duwan, ama ay ku soo gudbiyaan fadhiyada baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka. Waxaan rabaa inaan khusuusiyo, marka loo eego aqalka sare meesha uu ku shaqeeyo golaha shacabka ee hadda loo sameeyey, waxba kalama duwana. Haddana aqalka sare wuxuu isku dayaa bal suxufiyiintu inay tagaan, inay war soo tabiyaan, access bay helaan. Marka waxaan ka codsanaa baarlamaanka, oo aan dhihi lahaa golaha shacabka, in suxufiyiinta madaxa bannaan ay u ogolaadaan in halkaas ay tagaan, sida ugu macquulsan, ugu suuragalnimo badanna suxufiyiintu inay war u helaan. Laakiin aysan suuragal ahayn ama ay adag tahay matalayaashii golaha shacabka in fadhiga golihii ay sameynayeen maalinlaha ahaa ama toddobaadlaha ahaa aysan wariyaashu goobjoog ka ahayn. Waa culays kale oo suxufiyiinta iyo helidda xogaha baarlamaanka adkaan doonto, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan isku dayay oo aan ku yiri maaragtay suuragalnimada wariyaasha raadiyaasha wato ee aan kaamirooyinka ahayn, iyada naftooda waa loo soo duuba, waa la soo dira, sida waxaan ugu dhahayo xildhibaan Khaalid Mucug oo ah guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee golaha shacabka. Marka 9-kii bishan ayuu si rasmi ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ugu dhawaaqay inuu furan yahay kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka. Maanta bisha ay tahay 9-kii toban ayaa la filayay in kulankoodii koowaad ay ku yeeshaan xarunta guddoonkii guddiyada joogtada ee Villa Hargeysa. Balse wariyaasha ka soo warama xaruntaasi ayaa gabi ahaanba laga mamnuucay inay ka qayb galaan fadhiga maanta. Mahad Mutawakil, Shabeelle TV, Muqdisho.